shirkadda Yahoo ee fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ayaa Khamiistii shalay markii ugu horeysay xaqiijisay in la jabsaday 500 oo milyan oo ka mid ah emailada macaamiisheeda. Kooxo aan la shaacinada yihiin ayaa la sheegay in laga soo bilaabo sanadkii 2014 ay jabsanayaan serverka shirkadda Yahoo. Macada sababta keentay in muddo intaas la'eg ay ku qaadato shirkadda Yahoo inay arrintan ogaato ama shaaciso. Yahoo oo dacwad u gudbisay hay'adda dambi baarista Mareykanka FBI ayaa sheegtay in kooxda falalkan geysatay ay taageero ka helayaan dowlad iyo aan magaceeda la shaacin. Xogta laga xaday shirkadda Yahoo waxaa ka mid ah ciwaanada emailada, furayaasha emailada, su'aalaha sirta iyo jawaabahooda. Dadka emailada ku leh shirkadda Yahoo ayaa lagula talinayaa inay beddelaan furayaasha ay ku furtaan emailadooda iyo xogtooda ugu kaydsanayd Yahoo. Arrintan ayaa dabarjab weyn ku ah maamulka shirkadda Yahoo oo hadda dadaal ugu jirta inay lacag gaaraysa 4.8 bilyan oo dollar shirkaddaas Yahoo ugu iibiyaan shirkad weyn oo lagu magacaabo Verizon Communication. Cabdimajiid Saciid Ismaan, Star TV, wararka dibadda.